على سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كوسليسن سيرر قرصون ورر دقدق فضلا لا تشوك أو سبسكرايب صار تنال كينا هدي عاد موقع صوبتاي مع السند كوسو دواد ورركي قدام بيي على سيدي ميديا حق حساس يا شيخ شريف شيخ أحمد أون نقد مشرحي أجو هرية إقاط شهادة مشرح نمذا مدحت نمذا قرنكا حلبان صادق جون أو شيء إن وشمس لو قاضو روحاني محمد عبد الله فرماجو magaalada muqdisho caasimada dalka Soomaaliya waxa maanta si rasmi ah ugu bilowday diiwaan gelinta xubnaha musharaxiinta ee u taagan xilka madaxtinimada 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa noqday musharaxii ugu horeeyay ee isdiiwaan geliyay isla markaasina qaatay shahaadada musharaxnimada ee xilka madaxweynaha musharax Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa tagay xarunta aqalka sare oo ay ka socotay diiwaan gelinta waxaana shahaadada gudoonsiyay Cabdiqani Geele oo ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa hore u soo noqday madaxweynihii hore ee dawladii ku meel gaarka ahayd wuxuuna sidoo kale soo tartamay 2017 oo looga adkaaday tartanka isaga iyo musharaxiin kale sidoo kale musharaxiinta kale ayaa lagu wadaa inay iyaguna tagaan xarunta oo ay ka socoto isdiiwaan gelinta si ay u qaataan shahaadada iyada oo kadib la gudagali doono doorashada madaxtinimada guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay soo saaray habraaca iyo shuruudaha laga rabo musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan xilkaasi shuruudaha oo ka kooban 9 qodob waxa ugu weyn in musharax kasta laga doonayo lacag $40,000 waxaana sidoo kale la faray inay soo buuxiyaan dhammaan 9 shuruud oo habraaca diiwaan gelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha 10aad ee dalka doorashada ayaa qorshuhu yahay in ugu dambeyn la qabto 15 bishaani ee May taas oo loolan adag ay u gali doonaan musharaxiin dhowr ah oo uu ku jiro madaxweynihii hore Soomaaliya macangag Maxamed Cabdillahi Farmaajo dhinaca kale xildhibaan Sadaq Cumar Xasan Sadaq Joon oo ka mid ah xubnaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashada guud ee xilka madaxweynaha kadib qoraal kooban uu soo saaray Sadaq Joon oo qoraalkiisa ciwaan uga dhigay ogeysiis waxa weerar dadban ku qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday mudane Maxamed Cabdillahi Farmaajo oo qudhiisa kamid ah musharaxiinta u taagan madaxtinimada 10aad xillibaanka oo hore u ahaa sargaal booliis ah ayaa shaaciyay in laga guuray magacii isbedel doonka loona guuray washamsi ha lagu qaado sida uu hadalku dhigay waxa uu yiri ogeysiis waxa laga guuray isbedel doon waxa loo guuray washamsi ha lagu qaado ayuu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyay hadalkaani ayaa jawaab u ah magacii ay dhawaan ku dhawaaqeen kooxda ololaha doorashada Farmaajo oo hal ku dhig looga dhigay isbedel doonka socda kaas oo loo fasiran karo in isbedelkii uu xukunka ku yimid Farmaajo inuu wili aaminsan yahay inuu yahay mid sii socon doono talaabada uu qaaday Farmaajo ayaa imaanaysa iyada oo la isku dayay in xukunka looga tuuro in la doonayo isbedel uu dalka u galo balse hadda isagii ayaaba qaatay isbedelka Farmaajo ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socdo daahfur weyn u sameeyo ololihiisa xilli ay hal isbuuc kaliya ka hartay taariikhda loo asteeyay inay dhacdo doorashada madaxweynaha oo ku beegan taariikhda marka ay tahay 15 bisha May bishan aynu ku jirno si kastaba Sadaq Joon ayaa ka mid ahaa saraakiishii mar garab taagneed Farmaajo balse waxa ay iswaayeen markii uu fashilmay qorshihii muddo kororsiga 2 sano ahaa uu si weyn uga hor yimid Sadaq Joon oo xilligaasi ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir isla markaasina hal subax laga arkay shaashada telefishinada asiga oo sheegaya in dalka uusan u baahnayn muddo kororsi boobahi wixii markaasi ka dambeeyay Farmaajo ayaa xilka ka qaaday darajadana ka xayuubiyay dhinaca kale qodob Kheyre u diidaya inuu madaxweyne noqdo musharax kasta oo hamigiisa yahay hogaaminta dalka waxa qasab ah inaan dib u eegno diiwaan gelintiisa siyaasadeed hadiiba aan leenahay nasiibka aan hore ugu soo aragnay hogaamintiisa ra'iisul wasaaraha hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kamid ah musharaxiinta doonaya inuu xilka madaxweynaha qabto waxa uu leeyahay diiwaan hogaamineed oo ay ku jiraan qodobo diidaya inuu u soo dhawaado albaabka laga galo filo Soomaaliya Kheyre waxa uu ka tirsanaa nidaamkii dalka ka geystay تعديو كلا دوان كمان ترسانين او كليه اي وحو اهانينكي هقامين اي حكومة دي دالكا اي جيستي دمان حد قدوب يدا اي تعديو دا انك هاد لينو او لغو بحيي امر كيسا دكان ياشا Kheyre او جيستي مدة دي 3 سنة اي هاد اي او ها رئيس الوزارة ايا اهبر مدو او آنان كاقو ادونين وحينا او جيران ديوانكا اي حسوس قر مانا اهان سورة قل ان لغو هلمامو انو اسمو جيسي حكومة دا Kheyre وحي مسؤول كا اي weerarkii lagu qaaday hoyga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo diliyay dhimasho askar jufadiisa ahi dhaawac iyo burbur hantiyadeed weerarkaasi oo bilow noqday weeraro badan oo shacab iyo siyaasiyiinba lagu beegsaday 2 dhiibistii muwaadin qalbi dhagax oo loo gacan geliyay xukuumadda Itoobiya iyo in jabhadda xaq u dirirka او NLF او حكومة Kheyre او ديوان جلسي ارر ارقحيسا إلا هدنا Kheyre آنو كاللابان كان بحين غالي جلين بوحا صدح شعبكي لغوحا سوقي بايدا ومركي إلا سوقا بانيي مختار روبو او امركا حكومة دي سلقا فوليي كواسي او ترا اهان غاريي إلا لباتا موادين afar in madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed loo diiday inay duulimaad ku tagaan jawhar laguna amray diyaaradii siday inaysan degi karin talaabadaasi oo halis gelisay naftooda shan lacagtii laga xanibay Soomaaliland oo xukuumadiisa ay amartay taasi oo dhawaan uu dib u fasaxay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble lix dagaalkii lagu qaaday ahlu sunna ee gobolada dhexe iyadoo la adeegsanayo ciidamada qalabka sida ee loogu talagalay argagixisada al-shabaab halkaasi oo shacab badan oo aanan waxba galabsan lagu xasuuqay dhammaan qodobadaasi waxay diidayaan Xasan Cali Kheyre lagu aamino hoggaanka dalka haddii ay dhacdana waxaa dhici kara xadgudubyo kuwaasi aad ugu badan ilaa weli ma jirto meel uu cudurdaar iyo raaligelin uu ka siiyay shacabka Soomaaliyeed qaladaadkii taariikhiga ahaa ee uu galay marka laga reebo raaligelintii Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame haddii 5 sano farmaajo lagu haystay loona mucaaradayay inuu tacadiyo dalka ka geystay ma jirto sabab nin shirka kula ahaa tacadiyadaasi loogu bedelo farmaajo iyo Kheyre waa hal isku siyaasad ah iyo isku aragti ah mana jirto sabab loo kala doorto labadooduba waa dambiilayaal dhinaca kale musharax madaxweyne Cabduqaadir Cusooble ayaa isdiiwaan geliyay isla markaasina qaatay shahaadada musharaxnimada xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya musharaxiin badan ayaa iminka feel ku jira sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle ayaa asna qaatay shahaadada musharaxnimada xilka madaxweynaha Soomaaliya waxaana la filayaa madaxweynihii hore Soomaaliya Doohane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu asigana feelkan soo galo isla markaasina 5 sano kadib uu aqbalo in ragga doorashada wada ay siiyaan shahaado isla markaasina uu ku saxiixan yahay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxtinimada qaranka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee rag badan ayaa feel ku soo jiro wararkayna xiga ayaa ku soo tabin doona. dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.